Beeralayda iska ehaanane markaan beerihii biyaha nagu soo buray oo kagsoo orodne beerihii waa kasoo tagnay beerihii biyo maale waa iska baseen iyakana wax unuka hadda haysana ma jirtaba. Halkani waa deegaanka Garas Baaley oo soo barakaceen tiro badan oo qoysas ah oo kasoo qaxay guryahooda kadib fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay afgooye. Dawadayaal sida aad aragtaan dadkani waa dadkii kasoo barakacay degmada afgooye ee gobolka Shabeelle hoose oo saameyn ay ku yeesheen fatahaaddii wabiga Shabeelle uu sameeyay islamarkaana gurigooda ay kasoo barakiciyeen biyaha. Sidaa aad u jeedaanba waxaa iskugu jiraan dad danyar ah oo markaas ay ka mid yihiin dadka bulshada ugu jilicsan sida haweenka oo aad ugu badan, waxaa sidoo kale ku jira caruur. Sidoo kale dadka halkan jooga waxaa saameyn ku yeeshay cudurka shimoonbiyoodka oo ka dilaacay kaamka. Waxaa markaasi dadkan ay sheegeen halkan inay kusoo gaareen. Qaar ka mid a barakacayaasha oo la hadla Shabeelle ayaa nala wadaagay dhibaatada ku haysata kaamka, waxayna baaq u direen bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo kaalin ka qaadan karta sidii loo caawin lahaa. Halkan saxariir lug iyo aan kusoo gaarnay, waa soo lugayna socdaal. Waxaan jeedinayaa dad masaakiin ahaanahay in naloo caawiyo, naloo garab qabto ayaan u baahannahay. Afgooye ka imaanay, markii inta imaanin ilmihii dhib iyo rafaad odayga aniga qabo xataa 10 beri amala ku jiray isbitaalka Albiri oo muslim iyo daris oo loo gurmaday lacagtii laga bixiyay. Ilmo dariskana ada 7 qoys amal oo ilmo ay ku dhinteen. Dhibaatooyin badan aan ka soo marnay, waa soo lugaynay, waa soo rafaadnay, xalay intaan ku barnay saaka soo gaarnay. Bushishkan hay'ad baaq waxa u jeedinaa inay nolol isla marka nolol la soo gaaraan iyo bacyaal iyo meel aan koogin. Markii hore beeralayda iska ehaanane markaan beerihii biyaha nagu soo buray oo kagsoo orodne beerihii waa kasoo tagnay beerihii biyo maale waa iska baseen iyakana wax unuka hadda haysana ma jirtaba. Unuka waa iska soo lugayna gabartaana aabase meeshaana keense muslimkaana hadda caba xali cashada muslimkaan daraskaanana siiyeenbo. Wax unuka hadda haysana ma jirtaba. Fatahaadda wabiga Shabeelle uu sameeyay oo dadkan iyo dad kale oo intan ka badan basaameyn uu ku yeeshay welina halkan ay soo gaarayaan ayaa waxa ay markaasi codsadeen in bulshada Soomaaliyeed ay la soo gaaraan gurmad iyo gargaar, iyagoo aan xitaa helin waxyaabaha nolosha aasaasigu ah oo ay ka mid tahay cunnada iyo biyaha. Waxayna halkan ku soo gaareen lug iyagoo ay ka muuqato duruuf aad u badan. Fiisan Duceysane, Shabeelle TV, Muqdisho.